kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen agaasimiyeyaasha guud ee wasaaradaha dalka Soomaaliland ay soo qaban qaabisay hay'adda shaqaalaha Soomaaliland kulankaasi oo ujeedadiisu daaranaa qorshaha wada shaqeyneed ee hay'adaha shaqaalaha dawladda wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah ee sanadka 2017ka kulankaasi oo lagu qabtay hoolka hay'adda shaqaalaha dalka waxaana kulankaasi furay kana hadlay munaasabadaasi gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Sharmarka Geele waxaanu yiri saaka waxaanu doonaynaa inaynu ka tashanno sideen shaqaalaynta ku qoreyna sidee qofka inaga dhintaa inuu aan ka bixinayna sidee kaalinta banaanta loo soo buuxinayaa sidee ki dhintay ama shaqada ka tagay ama la eriyay ama hawl ku soo beegmeen sideen wax xaqsiin wixii wax qul haa u siinaynaa si hanaan wareegsan ugu soo gudinayna marka waxaanu ka tashanaynaa shaqaaleena sideen u tayeynaa sideen u tababarnaa sideen u dhiirigelinaa haddii aanu ma shaqaystay yahayna habkeeyna hanaankeenu marnaa inaan shaqada ka qaadno shaqada qaranku kala jecelays inay ku soo qofku ku soo galana ma kala necbays inuu kaga baxana ma waa inuu nidaamna inuu ugu soo galo nidaamna inuu wax ugu barno haddii aanu shaqaysan inaan nidaam qaranka inuu uga saarno saaka kulankeenu wuxuu daaran yahay kama tashanayna 100 qof iyo 200 qof waxaanu ka tashanaynaa 16 kun oo qarankeena u shaqeeya sideen intii gashayna uga daba tagnaayeen oo u tirinaayeen u tirkoobnaayeen u tayeynaa intay noo soo gali doontaan sideen albaab wanaagsan ugu sameynaa daneel waxaanu nahay dad khayraad badan haysan laakiin qalbi wanaagsan dadkiisu leeyihiin saaka waxaanu ka tashanaynaa dhalinyarada qarankeena joogta cuntay naga ma rabaan cadaalad bay naga rabaan dhalinyaradu cuntay naga dooni maayaanoo ilaahay baa qoray waxay cunayaan laakiin cadaalad inagu inay awood u leenahay bay naga doonayaan inaynu shaqo wada helno oo dhammaantood aynu shaqo wada siinay ilaahay bay ku xidhan tahay oo isaga ku xidhan tahay inuu khayraad wanaagsan ina siiyo dhammaanteen inaynu shaqo helno laakiin intay noo taalo inaynu hanaan wanaagsan ku qaybsanaayo inaga dusheena saaranta oo waxaynu karayno oo aynaan qiil ilaahay ugu haysan hortiisa iyo qaranka hortiisaba aynaan qiil ugu haysan haddaynu si qalloocda iyo si qaldan ummadeenna ku dhugano inaynu ku xidhanno dadka Soomaaliland ku nooli way tiro kooban yihiin tiradaasina waa inaynu maamuli karno oo ilaahay subxaana wa tacaala awooddeedi iyo kartideedii weydiisiiyey rag idinkeeda la mid ah malaayiin ka badan maamula idinkuna intan ka banidin oo ku fiilidin odayaal saaka waqti dheer baynu ku qaadan doonaa Xamse Jaamic Xuseen Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.